waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirkii hore maxamed mukhtaar hal su-aal oo ah maadaama mucaaradku ay ku dhawaaqeen guddi doorasho oo ay dhaheen guddiga badbaadada doorashooyinka, haddii baaqa iyo talooyinka ay soo jeedinayaan loo dhuglugnaan waayo oo dowladdu ay dhagaa ka furaysato, maxay tahay tallaabada xigta ee la gudboon? Mucaaradda hortisidiisaba ama waddanku doonaba ha joogay, macnaha waxa ay sameeyaan waxay tahay inay saxaan ama ay sheegaan meelaha ay dowladda ka gaabiso si ay u hagaajiso. Taas waa mas-uuliyadda ugu weyn oo saaran mucaaradka. Laakiin mucaaradka dhibka isaga hadda hayso oo cadaayatan aan ifinayo waxay tahay ayaga ayaa hadda kahor waxay ka shaqeeyaan inay macnaha ay taageeraan doorashooyin aanan habooneyn ama si sax u dhicin. Marka laftigooda doodooda macnaha markaad aad si fiican u dhegaysto haddee macnaha shalay saxsanaayo mise maalinta ay qaldanaayeen. Laakiin muhiimadda macnaha waxay tahay inaan qarankan Soomaaliyeed haddii shar wax qadameen inaan maanta qarad kale inta lagu sixin oo la yiraahdo macnaha qaradkii hore qarad kalean kusii saxeynaa den si laysla wada qaldamo, taas ayaa kasii daran. Marka mas-uuliyad ayaa naga wada saaran inaan qarankan badbaadino, dowladnimada badbaadsano, aan den aan gaarsiino waddankan in uu xaalad uu kala guura uu kaga baxo si nabada. Magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Arebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.